xildhibaano ka tirsan baarlamaanka heer shabeelle qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada beledweyne ayaa waxay ka hadleen dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaanka deefow oo ka tirsan gobolka hiiraan ayagoo ugu baaqay in la joojiyo colaadda ku soo lalaabatay deegaanadani intii dhimatina allah u naxariisto intii ku dhaawacatina allah u booqdhayo waxaan leeyahay mar dambe dhacdadaas yay nagu soo noqonin haddaan nahay ummadda reer hiibaan oo matalayno waxaan sheegaynaa maamulka gobolka hiiraan in iska qaado tilaabo iska qaado annagana aan gacan iyo hiilba aan ku siino haddaa ka xildhibaan aan nahay aad baan ugu xumahay dad walaalo ah inaan bilaamacan la isku dilo oo dagaalkaa iska taaganaayo aad baa ugu xumahay arrinta hore u dhammaatay waa ognahay dagaal badanaa unahay hiiraan dad badanaa ku dhammaaday dadkii ka dhammaaday ku dhammaaday ka bacdii arrintaas waa qabowday waa sida xildhibaan kuu sheegay alfinatu naa'imatun lacanaha allaahu man ayqadaha fidnaha hurdaysaa ninkii kiciyo lacanaha allah ku ridi ilaahay ayyi waxaan ka codsanaynaa walaalaha oo hadda shalay dhibka ka geystay waxaan ka codsanaynaa sida islaamka qabo inay waxay geysteen ay u jilcanadaan meeshaas dhibaataa ka dhacday meeshaas dagaal aan la filaynina ka dhacay dad baa la dilay dhimasho ayaa dhacday ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay biyo qabow ku shubo ummaddan waxaan u sheegaa inay mata isxakamayso dhibaato way dhacdaa laakiin dhexdaa la xirtaa waa la damiyaa tuulooyinka yacni deefow iyo qabxanlow iyo wixii lamid ebo waxaan baaq ku soo jeedinayaa aniga oo ah magacayga axmed cumar gaabo oo loo yaqaana sheekh libi in waxaas yacni aan ka xunnahay aadi aad shay fuxush ena uu u yahay ilaahayna raalli ka ahayn ninkii nin dilo ilaahay isagoo dadka dhammaantiisa dila ayuu ka mid yahay ninkii oo hal nin deeyane asagoo dadka dhammaantiis noolay ayuu ka mid yahay marka waxyaabahaas ayaantan aan ka raysanay ee yacni nana dhibi jiray inay dib u soo cusboonaadaan taas aad ayaan oga xunnahay mana ogolin midda gobolka yidha shilkii shalay ka dhacay zona diifu wiilasha masaakiinta oo jidkooda ayaa iyagoo beerahooda falanaa geeda gur ku jiro loo soo dhuntay lagu dilay iyo kuwii dilay labaduba waa laba ku wada nool gobolka gaar ahaan degmada waxay maaragtay isku dili karaan iyo waxay isku haystaanna ma muuqan karto waxaan leeyahay nabad inay ka qaataan kuwii hadda geerida ay ku dambaysana ay nabad qaataan dadka meesha degan waa dad walaalo ah waa laba beelooda walaalo ah waxay isku dilayaan ayagana ma yaqaaniin annagana ma naqaano deegaanada gobolka hiiraan ayaa inta badan dagaalada ka dhaca waxay salka ku hayaan dhul daaqsimeed ay isku qabsadaan beeraha bashiir cabdulla cusmaan telefishinka caalamiga ah ee ariel t v berdune